kulanti wacan wanaagsan aqyaarta ina daawataa meel walba oo joogtaan waxaad ku soo dhawaataan janaalada ilayska xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira labadan janaal hadaan oo kale waxaad inkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga xiray qarmaha bollywoodka kuwaas oo la xiray xanta jalaash filmada soo baxay filmada qorshooyinkooda ku tiyaatarada saaran waxyaabaha kalaas dhan alaaba xiiso weleyhiin oo la wadaagay kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ilayska xogaha meel walba oo joogtaan hawada waxaad inkale nahay maalin wanaagsan warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa filmka batan ayaa ugu dambeeshaal waxaa la saaray tiyaatarada haddaba waxaan isla eegi doonaa lacagaha uu ka keenay maalintiisa koowaad hindiya iyo meelaha ka baxsan hindiya sida guud lacagaha filimkaas uu keenay isagoo sidoo kale filimkaanu noqday filim score soo kordhiyay gudaha hindiya marka loo fiiriyo batan ayaa wuxuu yeeshay shuruucad mid filimkiisa la imaada isagoo sidoo kale guulo ka gaaray gudaha shabakada box office hindiya isagoona sidoo kale filimkan uu noqday mid taariikh soo kordhiyay waxaana filimkan la sheegay in marka gudaha iyo dibadda laisku daro lacag ahaan uu maalintiisa koowaad uu keenay lacag gaaraysa ilaa iyo 90 crore taas oo sidoo kalena ay tahay number weyn marka loo fiiriyo in film bollywood maalintiisa koowaad lacagahaas uu ku furmo scoraasna alaab waxaa dhigi kara jalaaweyn sida shaaruuqan oo kale waxaana wararka sheegaa in filmkan lacagiisa 100 crore ay yihiin totalka hindiya iyo sidoo kale dhaafa caalamka halka qaybta hindiya filmkan oo la sheegan oo keen lacag gaarisa 55 crore taas oo score oo filmka ku waray hindiya ee lacagahaasi keena waxaan sidoo kale filmkan uu yahay mid markaan wacdar ka dhigaya qaybaha tiyaatarada hindiya waxaa sidoo kale laga yaabay in maalintiisa labaad ee maanta iyo wixii ka dambeeya sidoo kale filmkan in uu noqdo mid scoro soo kordhiya iyadoo sidoo kale hindiya maanta ay ka jiraan fasaxweyn waaweyn oo loo dabaaldego maalinta republicanka hindiya u dabaaldegan 26th January waxaa sidoo kale la arkayay in jilayaasha caanka hindiya ee filimkaasi ay si aada usoo dhaweeyeen sida Hrithik Roshan Rajkumaro iyo directorka Anwar Kashyap iyo kuwo kaleba iyagoo sidoo kale tageen tiyaatara kasoo daawadeen sidoo kale la arkay in ay ammaan ugu qabeeyeen iyo sidoo kale jecel filimka shaaruuqan dadka ka hadla lacagaha filmada ay sameeyeen sida Ramesh Bala ayaa waxa uu sheegay in batan uu yahay mid lacag ahaan gudaha hindiya iyo dibadda marka laisku daro lacagiisa kor u dhaafay in ilaa 100 crore waxaanu sheegayna batan uu yahay mid lacaga fiican ka keenay qeybaha hindiya asagoo sidoo kale sheegay in filmkanu fursad badan u haysto in uu wacdaro uu ka dhigo qeybaha hindiya maalmaha soo socdaba sharuuqan filimkiisa wuxuu u sheegan yahay mid u dhameystiran action sidoo kale qof walba ay ka heli doonto in ay filimkaasi ay daawato oo ay hilmaamto ayuu sheegay xilliga filimkaasi uu dhamaado iyagoo sidoo kale filimkan la isku raaco inuu noqon doono filim u dhexeeya karhid ilaa iyo blockbuster marka laga tusaale qaadato maalinta koowaad lacagaha uu ka keenay filimka waxaan isku raaca inuu filimkan uu yahay film super duper success ah ama film si aada u guuleystay waagaga daawada dhinaca kale waxaan isla fiiri doonaa sanidool ayaa maanta wuxuu la yimaaday kartida koowaad ee filimkiisa gadartu kaas oo sidoo kale lagu dhawaaqay filimkan xilliga la daawan doono bollywood actor sanidool gadar ayaa wuxuu yahay mid box officeka ku qabsaday 22 sano kahor kaas oo markaan uu dib ugu soo laaban doono taxanaha filimkiisa waxaana laga soo saaray kartida koowaad ee filimka filmka gadartu waxaana sidoo kale kartida ahayd mid la soo saar maanta oo khamiisa oo hindi loo dabaaldegay maalinta republicanka iyagoo sidoo kale doorkiisa taraasina lagu arkay in jalaagan sanadool uu ku dheeli doono filimkiisa asagoona gacanta uu ku haysa kartida marka loo fiiriyo Bruce Wayne filimkan ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in la daawado agoosto 11-keeda ee 2023 sanadool iyo sidoo kale Amisha Patel filimkooda wuxuu yahay mid wacdar ka dhigay qeybaha bollywoodka markii tiyaatarada la saaray 2001 ee qeybta koowaad waxayna isku dhaceen filimka Amir Khan ee Oscar-ku u tartamay ee Lagan aktar sanadool ayaa Ekberem Kakata waxa uu sheegay inuu yahay filim qeybka noloshiisa iyo sidoo kale xirfadiisa ahaanba Tarasin from Gadarna waxa uu sheegay inuu sanaheen filim ku saabsan arrimaha ku saabsan ciidamada saati waxa uu sheegay inuu yahay mid ka dhigay mid icon ama loo fiiro qof walba filimkaasi isku aragto inuu yahay mid ku tacalluqa familkiisa sidoo kalena qof walba ay jecel ugu qabeysay muddo 22 sano kadib ayuu sheegay inuu ku farxsan yahay markaan in qayb laad filimkaasi laga sameeyo filmkan director iyo soo saar waxaa ka Anil Sharma waxaana sidoo kale la maalgelinaysa Z Studio waxaana filmkan uu yahay mid ay hogaamiye ka yihiin Sanidol Amisha Patel iyo sidoo kale Utash Sharma kuwaasoo doorka hogaaminta filmkaasi leh waxaana markii aan fiirinay directorka filmkaasina Anil Sharma uu sheegay in Gadar Baramka Kata uusan ahayn film kiisa asaat uu yahay film dadka ay leeyihiin wuxuu sheegay inuu yahay film sidoo kale qeexaya awoodda dadnimada iyo sidoo kaleba arrimaha la xiriira wadaninimada filmkan ayaa wuxuu yahay mid ku saabsan jacayl argudasho iyo waxyaabahaas
وقد أود أن أكل نوع حارس لي قدونا جلاياش شنديدات يسوق الجلايا كلا أرشاد ورسي أيام مركان وحكومة دوين فيلم حيسلة أو شعترة لابد السكو كان فيلم ك أو سكلا هاراج كمر هيران إيمونا باي إم بي بي اللي كن أفرتي لداود السوق اللي نتبه قصو لابتين فيلم كالتحانيس اللي قرأه هومونا باي اللي كن لحدي لداود أيام مركان وحيهين هو سامنتو دو جهاي مت فيلم كاسي كور وخاده وحان مركا لابدان يهي مدل سكو كان فيلم كلا شعترا كاسو دارتر كيا سيدان سجيف وحان السودو كلا صوصار كا سنجي داد نفس دهان تيسا وركان يسوق الأرمها كارت فيلم كان وحى صادقة نك أرمها فيلم ذا فلان قي تاره أدرش كاس أو تويتر كيسة صادقة وحنا وشجع إن فيلم كان وياه فيلم دوب ومدود أنا سندي داد يسوق الأرشة ورسي كاس أو سوق الفيلم كاس صار كيا سندي داد وحنا سوق الفيلم كان وياه متحيسة ومركان أدلو السوق لايا مكلبنا السوق كان فيلم مدودة كارت عي والحرارة أركا يصور إن لبدود إن يكون حبس كحرن سوق الأرك سوق الوطة أرك حبس جا وحان سوق الفيلم كان وياه مدب وعلن دونا شعتر هذا فيلم كا بوليس كا كجلا إن ألقره هم ونا باي قيبتي سلبات وحان فيلم كان وياه ولي فيلم أم مقع له بحن أساته وفيلم وياه مشروع بين أو سيدها جاس ديف أو كوي ما دونا ومدارتر كنا قندونا كدي مركي على أو يا مت فيلم هذا تحنها على مدارتر كا هجري وحان سوق الوحش تا سيدا فيلم هذا هاد سوكل تنترا مكلو في ريمونا باي يسوكل غرو مونا باي ايا سن جيدا دي سوكل ارشا واسي وحي نكو مك سو جيرا لسكو اركي وحا سوكل جيرت فيلم كلو سو جيرا لسكو اركي انتوني كون هي كاس اولو كون لخيلا داودا اسات فيلم كاس هي وحو نقدي ميد ان وعد درك ميد ان وعد درك دي قيبها تياترا دا حتى انا فيلم كان حلو دا ان قرشيس مال ما سو سعد لو غدغلو اسوغو سدو كل سنه عندك ديم اسوغو سدو كل سنه عندك ديمنا لو غد فيلم كاس ان لا داودو ودنبين اي وحان اي غدونا هلكي مريان غنعسدا فيلمدا فارس يو ثنوفو كاس او تياتر صار مده شان اي تاو مالنا وحا لغا جوغا مده لبا اسبوعين كبدن تاسو تلفت في جي اسوك الاثث كمار في المدو دا ايهن كوا تياترا دا ويلي سارن او لعاقا معقولا اكا كينا ايو ايغو اسدو كل لبادن ايهن كوا مركان لعاقو دا سوهو سعكو قدمايان ايغو اسدو كل مركان هنديا لو فراقي فيلم كبتان اي شاروقان وحان سوك الو يحمد وعذر كاريقا اي فيلم كيسا قيبا تياترا دا اساعاتي لبادن فيلم فارس يو ثنوفو ايو وحين ولي كوا لعاقا كسي سمان ايو قيبها تياترا دا مكان في نشان يتوان كيس مال فيلم كفارس وعيو حوية من العقيس قود مرايان هندية يستوك العالم كبا اللو بقول اللي احنا نشان لبع لباطن ايشان كرور وحونا فيلم مركان وعذار كده قيبها تياترا دا وحانا قاعن سر اي فيلم كفارس ويتلافت في جي كاس ومال عد كيكتك فيلم كالعب ee thunufu halka thunufu lacagis guud ee maran 180.9 kokor ee hindiya iyo sidoo kale caalamka ba waxaanu yahay film markan soo hoos ku gadmay iyo soo gal tartanka lagu guuleystay waxaan ka dhigaysaa in thunufu faris uu yahay kuwa labadooda mid lacag hoos 68 tiyaatarada maalmaha soo xigta asagoo laga yaabo inuu kor ka cusmeeyo inkastoo maalmahan ay fasax ay ka jiraan gudaha hindiya fursadahaas ayaa loo arkay inay yihiin kuwa kor ka samayn kara oo lacag fiican halkaas ka keeni kara waxaa gaadaw intaan ku soo xirnaa muqaalada in warbixinada maanta aan ku qadaadigayna wararka ugu dambeeya maanta laga xiray qarmaha Bollywoodka kuwaas oo la xiriiray wararka ugu dambeeya aan xisbi lahayn oo ku saabsanaayeen filimada tiyaatarada saaran ku qorshooyinkooda iyo waxyaabaha kale xanta jilaash la xiriira haddii warbixinadan ka heshaana laga noo saaro suuqa saaxiibtiin la wadaago adkuma sintina alaabsad muqaalada u daawatan kankiis xigana nabadgelyo